intii Jubbaland ay dhisneyd markii uu Raysal Sharif ba joogay madaxweyne Xasan ku xigay madaxweyne Farmaajo hadana madaxweyne Xasan macnaha ay noogu fadhido muxuu yahay inuu madaxweynaha federaalka isbedelo oo madaxweyne cusub iyo Raysal Wasaare yimaado hadii annaga deegaankeenu isan isbedel ka jirin waxaan u maleynayaa maareekt Axmed kuma joogo halka hormar uu sameeyay jaceel loo qabo ee wadooyin uu dhisay infrastructure uu soo kordhiyay ee waxa uu ku joogo waa khilaaf hadii aan hadda su'aal yar idin weydiiyo inteenan halkan fadhido oo shirkan halkan ku qabsanayso macquul ma tahay inaan Kismaayo ku qabsanno waa maya waxaan rabaa inaan bal sharaxo sababta loo aasaasay midowga musharaxiinta kadib markii ay caddaatay in Jubbaland ay ka jirto firaaq dastuuri ah oo madaxweynaha waqtigiisii uu dhammaaday doorashada aysan dhawayn annagoo ka baqayno kana digtoon in isku dhacyo iyo amniga faraha ka baxo iyo nidaamkii dawliga ahaa ee aasaasnaa oo dumo si aysan u dhicin yaa waxaan ku fikirnay midowga musharaxiinta meel walba joogaan cid walba musharax ah iyo siyaasiyiintaba inay ku midoobaan madashan ujeedooyinkii loo aasaasay waa xaqiijinta kow waa xaqiijinta qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland loona siman yahay ururinta iyo midaynta aragtiyada saamilayda siyaasadeed ee Jubbaland si loo helo aragti midaysan oo hagta xilliga doorashada ee kala guurka badbaadinta midnimada iyo wadajirka bulshada ku dhaqan Jubbaland soo bandhigidda iyo baahinta dareenka shacabka Jubbaland ee ku aadan xilligan kala guurka ah mabaadiideena guud waxaa ka mid ah in himilooyinka midowga musharaxiinta lagu gaaro dariiq nabadeed in matalaadda iyo maqaamka uusan ka hooseyn Jubbaland oo aan jifa iyo qabiil aan loo kala bixin oo lagu midoobo midnimo la helo in la ixtiraamo aragtiyada kala duwan oo ay qabaan reer Jubbaland in go'aanada midowga uu qaadanayo ay noqdaan go'aamo loo dhan yahay oo wada tashi laga galay haddaba maxaan u nimid intaa kadib maxaan u nimid halkan Muqdisho annagoo og in dad badan oo deegaanka ka soo jeedo ay halkan ku sugan yihiin oo waxgarad leh siyaasiyiin leh aqoon-yahanno leh dhalinyaro leh waxaan garwaaqsanay inaan u imaano oo fadhigooda ugu imaano oo aan wada tashi la yeelano si loo helo midnimo waxaan ognahay dhibaatada Jubbaland ma aha mid qabiil ma aha mid jifo waa dhibaato siyaasadeed waa qabyaalad loo adeegsanayo siyaasad iyo kala qabqab danley ay mar walba wadato inaan abuurno kalsooni iyo isqancin in la isqanciyo si loo helo kalsooni aakhirkana aan u gaarno ujeeddadeennii ahayd inay dhacdo doorasho loo siman yahay oo loo dhan yahay xilligan hadda lagu jiro waxaan la soconnaa in khatartii ugu badnayd ee Jubbaland reer Jubbaland ku sugan yihiin dhibaatooyin badan ay ka jiraan waxaan ognahay beeralaydii inay beerihii ka baaba'een waxaan ognahay xoolo dhaqatadii inay xoolihii ka dhamaadeen waxaan ognahay meel walba inay barakac ku yihiin taasoo ay u dheertahay amni xumo iyo deegaanadii oo gacanta ka maqan dowladdii aan ka sugeynay in ay dadka u gaargaartana ay ka shaqeynayso sidii ay kursiga ugu sii fadhin lahayd oo ay u cimri dharasan lahayd iyadoo meeshii ugu xumeyd la maray waxaan ognahay maamul dowladeed waxaa sal u ah shacab iyo bulsho dareensan lahaansho iyo milkiyad shacab dareensan dowladnimadu inay tahay wax la wada leeyahay oo ummadda ka dhexayso loo siman yahay manfaciisa iyo mansabkiisaba loo siman yahay taas waxay keenaysaa in la wada ilaashado waxay keenaysaa in dagaal lala wada galo khawaarijta in la badbaadiyo Jubbaland waa sababaha aan halkan u nimid si aanan ugu muuqan dad
كوحة أو واحد جوني ولا عرري هو أنا قن عنه دات كني يدعان كني دات كي كسر جدي مقدسه كسرنا أنا نقول هاي بلشة أدو بلارن وقت بدلنا دار إنسان يسبدل إن لو بهيا سيلو هلا بلشة دار إنسان لهانشو يو ملكيت وحلو بهيا إن له هلا عدالة يسنان si cadaalad iyo sinaan loo helana waxa loo baahan yahay in la helo xuquuqda madaniga ah oo ah qofku inuu amni helo inuu xor yahay inuu ma aragtay fikirkiisa xor u yahay in xurriyad siyaasadeed la helo oo political rights la helo oo qofka fikirkiisa uu soo bandhigi karo isagoo aan cidna ka baqaynin hadii aan hadda su'aal yar idin weydiyo inteenan halkan fadhido oo shirkan halkan ku qabsanayso معقول ما تها إنك اسمعي قبصنا، وامايا، ووحي على هاي يرير ما عرفت لا تلمامي كرا أغير ما عرفت دباتون كي نجاه استان إن عن حر وعين فكر كنا إن عن حر وعين عرفت ذهنا إن عن كسب بندق كرين عرفت ذهنا كوا أدن دولة نمادي يوضع نورانشهنا دعانا دي أن دعانا نكن نمت إنت أنا مجرت سيدا أوجد أن سي أن مدن ما هو الله waxaan u baahanahay inaan wada tashanno inaan isqancinno inaan kalsooni abuurno ila midnimo aan helno oo aan kala qoqobka iyo waxyaalaha yar ee dawladda hadda jirto ama maamulka waqtigiisa dhamaaday uu ku cimri dharsanay waxa kamid ah reehebel soo socda iyo waa reehebel iyo wax lamida anagaana ugu wacan shacabka iyo qoyahanada iyo wax garadka iyo janiskaas iyo fursadaasi hadii fursada la soo xiro waxaan u maleynayaa ma aragt ahmed kuma joogo halka hormar uu sameeyay jaceel loo qabo ee wadooyin uu dhisay infrastructure uu soo kordhiyay ee waxa uu ku joogo waa khilaaf nimankii argagixisada oo magaalada sarsar ka dhigtay oo ku wareegsan iyo shacabkii oo siyaasad ahaan u kala qaybsan juqraafi ahaanna u kala qaybsan oo deegaankii uusan midaysnayn sida awgeed qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan fariin u faro maamulka ama madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday waxaan leeyahay axmed waa lagu taageeray intii lagu taageeri karo waa lagu samray intii lagu samri karo waa la tijaabiyey waxqabadkaada waa la arkay qorshooyinkaada waxaan leenahay waxaa la gaaray waqtigii aad fursad siin lahayd oo aad dadku intaa kuu dulqaadanayd adigu dulqaadan lahayd oo aad naftaada ku qancin lahayd in aad mar dambe sii joogi karin intii aad joogtay juqraafikaali deegaankii maadan midayn oo hadda jubbaland midaysan ma jirto siyaasiyanna ma midayso shacbiyanna ma midayso macadallaahiye waxaad ka sii shaqaynaysaa kala fogaanshaha shacabka iyo weliba in la suurtagelin waayo in la xoreeyo deegaanada maqan si loo si loo mideeyo deegaanada juqraafikaale sidaa awgeed waxaan codsanaynaa ama aan baaq ugu jeedinaynaa baaqeenna uu ku qornaan doonaa in uu ka xishoodo ummadda siiyana fursad ugu dambeys dowladda federaalka waxaan rabaa inaan aniga shaqsiyan aragtideyda horta ku caddeeyo dowladda federaalka waan taageersannahay madaxweynaha iyo prime ministerka laakiinse waxaa cad in maamul goboleedyada weliba jubbaland oo kale maamul goboleedyo kale ma rabo inaan ka hadlo inay caqabad ku tahay inuu dhaqan galo federaalismka annaga reer jubbaland aan nahay intii jubbaland ay dhisneyd markii ugu horreysay shariif baa joogay madaxweyne xasanaa ku xigay madaxweyne farmaajo haddana madaxweyne xasan macnaha inoogu fadhido muxuu yahay inuu madaxweynaha federaalka isbedelo oo madaxweyne cusub iyo ra-iisul wasaare yimaado haddii annaga deegaankeennu uusan isbedel ka jirin inaan u dabaaldegno dowlad federaal oo isbedeshay iyo doorasho federaali oo dhacayso wax macno inoogu fadhido ma leh haddii annagu qolkii aan soomaaliya ka deganayn iyo mandiqadii aanu ku sugnayn isbedel uusan ka jirin waxaan leenahay dowladda federaalka waan ku ayidsannahay wax walba waxaanan uga fadhinnaa ballantii ugu dambeysay oo annaga iyadoo aan la tixgelin
معارضك لور جلين لجلات هشان مامل قبل هذه الدولة يجو كوجارين قان هنا دورة شسنة كان قبطان وحن كسر جين الدولة حقوق ده عن كلنا وحوى هنا يسور تجلسوا هنا دورة شهلا هنا يسور تجلسوا إن حكم كفدرالي في دولة فدرالك ونسوجار سامين إنه ويالت أو أن أديك جد ونسوجار أديك جد أنا وحكم إذا إني حقيقي جسوا إن دورشوا حرية حلال يكنا له سيدا أوجد وحن أبو باقي دولة فدرالك سوماليا وحن أبو باقينا إن أي أبو يران كنا بيسو go amadi ugu dambeeyay ee madasha ee wada tashiga ay ku soo saareen anagoo aan laga tashan inta ka dib waxaan aaminsanahay meel loo dhaqaaqo male waxay noqonaysaa Jubaland inay faraha ka baxdo hadalkii waan idinku dheereeyay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan aan Muqdisho ku tashanno anagoo deegaankeenii ah waxaan codsanaynaa midnimo wada jir iyo wada shaqeyn iyo inaan fursad loo siinin maamulka cimri dhararsiga mar walba ku raadsado kala qaybinta iyo kala qoqobka qabaailada iyo ummada Soomaaliyeed ee Jubaland ku nool waxaan u baahanahay waa dawlad dawladana waxa raasimaal waa shacab shacabkiina waa inaga hadii aan isku fahanno in aan helno dawlad noo adeegto noo cadaalad fasho sinaan iyo wada jir ka shaqeyso waxaan aaminsanahay reer Jubaland markii horeba beeralay iyo xoolo dhaqato iyo kaluumaysato iyo in magaalada degan baan ahayn wax kale oo naga maqan male waxaan ma aragtay sida awgeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulanno aad baan idin salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.